TPLF jabhada xoreynta dadka Tigreega ayaa maanta si rasmi ah u wareegtay gacan ku haynta magaalada Dhesse. Subaxnimadii hore saaka ayuu ka bilaabay dagaal aad u xoogan magaalada Dhesse, kaasi oo xoogaga TPLF ay gudaha ugu soo galeen magaalada Dhesse. Ciidanka dawladda dhexe ee Itoobiya ayaa gabi ahaanba iskaga baxay magaalada, sida ay goob joogayaal ku sugan magaalada Dhesse u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeenka TPLF ka taajo reera ayaa sheegay inay u sii gudbayaan magaalada Kombolej kadib markii ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Dhesse ee gobolka Wolo ee deegaanka Amxaarada. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isna war saxaafadeed degdeg soo saaray waxa uu sheegay in loo baahan yahay kaalmada shacabka, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidanka dawladdu ay guulo waaweyn ka gaareen TPLF. Haddana waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay kaalmada shacabka. Shalay uun bay ahayd markii ciidanka TPLF ay madaafiic ku garaaceen magaalada Dhesse, isla markaana uu madaafiicdaasi ku dhintay hal qof, halka 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu duqa magaaladaasi xaqiijiyey. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dawladda dhexe ee Itoobiya ayaa sababay inay ku barakacaan dad kor u dhaafaya 2 milyan oo qof, halka 400,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalkaasi. Hay-adaha gargaarka bini'aadamnimada ayaa iyaguna aad uga dheerinaya khasaaraha nafeed iyo macluul ee uu sababay dagaalkaasi. Cabdiruus Maxamed Oguleed, MMTV.